adigu xoog iyo dagaal hoosho ma taagnay maalin dhaweeyd taageera ay salaas wax markaas oo duq ka garoon ka timaaday jubaland ayaad la tartamaysiin laba hidi hooba idin siiyeen bal ka waran ku sheega walaal fiir dhageyso war aniga shalma ay aragtay aniga maanta ay aragtay horeyaga waa hina dad dib u jilaa maya aniga shalay maaday arag kulankii hore adiga ni horta faahay waxaaba qarana waydiin faafalin waydiin taageera ay laakiin interkaaga lagu waydiiyo waa wax caadi wal iska badin jiray telefishinka dalsan idin kaga soo waramaya garoonka stadio muqdisho mid ka mid ah tartanada ugu xiisaha badan dalka dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir galabta waa koonfur galbeed iyo sidoo kale koonfur galbeed iyo galmudug oo ciyaar xiisa badan dhexmari doonta taageerahan ayaan la kulmayaa sodow waa ku dhowahay tv ga dalsan waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka noogu soo tabisaan magacaaga adoo dadweynaha baraya magacayga burhaanuddiin faafaale la yidhaahdaa magac maskiin maba ka ihibaadi faafaale la yidhaahdaa hayo soo dhow faafaale galabta sidoo aragtay ciyaarta galmudug iyo koonfur galbeed ciyaartan aad ugu faraxsanahay waana ciyaartan waa ciyaar aan sugaayey muddo dheer aan sugaayey haye waxaan rabaa shalayba inay i dhacdaan rabay laakiin way iga soo yara daahday marka maantaan dhibcihiga xaggaas ka qaadan doonaa insha allahu tacaala goorme garoonkaa timaaday garoonka waxaa imaaday maaragtay qoraxda intaysan soo bixin ka hor sala subixiina aanna tukanin meeqa dhibcooda leedihiin galmudug aan ku xasuusiya afar dhibcooda waaweyn baa xagga ii taala saddexda maanta markii lagu daro saddex ilaa afar haddii laysku daro waa toddoba dhibcoodood oo waaweyn afar iyo labaatan ka soo socdana hoggaankaana iska leh war adigu xoog iyo dagaal hoosha ma taagnay maalin dhaweeyd taageera ahayd salaas wax markaas oo dukataa garoon ka timaaday jubbaland ayaad la tartamaysiin laba hidi hooba ay idin siiyeen bal ka waran ku sheega walaal fiir dhageyso war aniga shalma ay aragtay aniga maanta ay aragtay horeyaga waa hina dad dib u jilaa maya aniga shalay maaday arag kulankii hore adiga ni horta saahay waxyaaba qarana waydiin faafalin waydiin taageera ay laakiin interkaaga lagu waydiiyo waa wax caadi wal iska badin jiray waa barbara la geli jiray waa la guuleysan jiray adiga anaa ku wareysta halkan kugu wareysta ayaa maanta taagan tahay maana igu beeninaysaa wareysiga saaxiib aniga waxaa weligeeda la iska badin jiray laakiin haygu facshirinio daraadba markii baasha hoosna looga dhiibaybo xaggaas inaan cararay waa arkaysaniyo baashadadkaygu sheegin walaalaada baasha maalin dhaweyd waxaan ku badinaya tiri dhowr gool bal maanta maxaa ku badin kartaan asleedaa maalin dhaweyd horta niyo wax yarbaa iga hoos baxday kolley horta adigaba waa arkaysay haddaad okiyaalo madow aadan wadin markaas ciyaartana hogaaminaya kambiyadii hore gool baan lahay mar allaale markii baasha ayna sasaynada gaartay qol maa ciyaalkan la geliyay ma aqaano reer banaadir ayaga maa dharka noo soo bedeshay oo laba banaadir maa ciyaarta ma aqaano adig waxbaa si noqday adiga dabcan mar dambaan soo adkaynayo hadda waataa markii dambena anagoo baasha weerar ka haysana waqtiga iga dhacay marka hal qalad hay qaban saaxiibo adi may laakiin dad badanaa ku daawanayo oo baraha bulshada aada wareysigaaga loo wareejinayay waxaa ku ballansan ciyaarta kadib inaan ku wareysa xitaa waa noo goysay waa xasuusan tahay maya aniga ma goynin laakiin waxaa waaye xoogaa madaxa ay xanuunayay marka laakiin madax xanuunkii shalay hadda maantay noo taallaadi maantay okiyaalahan iska siib si fiican wax u daawo ani ciyaar qurux badanaan keenaa meeshaan maanta laftinagaa haddaysan ka dhicin oo wadninagaa aysan ka dhicin laftinagaa tan labaad fayaa qabdhaa jagacjagac dhibcihiigan halkaasaan ka qaadanaa oo hadda saddex dhibca qaadanay saddex dhibcoodoo nadiifa toddoba dhibcood maanta ii qor qor ma qori kartaa niyow qaybtee fadhiisanaysaa si aan kuu soo raadin aniga qaybta v i b-ga ugu sarraysaan fadhiisanayaa weliba indhahayga wax kamerada iyo indhahayga ka daran saan u daawanaayo garsoore tahliilna waxaa waaye waaba isla shaqaynaabo khaladkii maalin dhaweyd oo kaleeta waxoogaa ciyaalkii meeshii loogu talagaysaddexda maanta meeshan anaa iska leh ma igula doodi kartid saddexda dhibcoodwaagaag daawadayaal wuxuu ahaa taageero hore oo aan wareysanay oo haddana xamaasad ay ka muuqato su-aalaha inaan weydiinay qaarkood xitaa uu ka yara weji lexsanayay laakiin su-aalaha inaan dadka weydiinay waxaa halkan aan usoo istaagnay natiijada ugu dambeysa ayaan arki doonaa iyo ciyaarta.